dalka Koonfur Afrika waxaa ku sugan Sheekh Ibraahim Cabdullaahi oo si weyn loogu yaqaano in uu la doodo dadka haysta diinta Kirishtanka. waxaa socdaalkan ku wehliya Sheekh Saalim Daada oo isagana sidoo kale dooda qayb ka ah. qaybtii hore ee dooda ayaa waxay ku soo idlaatay xaafadda Mayfair ee Soomaalidu ka degan tahay magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. balse 27 Abriil bishan aynu ku jirno bacdul duhur ama 8 saac oo duhurnimo ayaa dood waxa ay ku dhaxmari doontaa Sheekh Ibraahim iyo nin ka socda kaniisadda mid ka mid ah kaniisadaha waaweyn ee dalkani Koonfur Afrika magaalada Pretoria. doodaasi waxa ay ku salaysan tahay Nabi Ciise ma ilaahba, taasi oo aan ognahay in diinteena suuban ay meel adag iska taagtay isla markaana aysan jirin qof la dhihi karo waa ilaah. Sheekh Ibraahim ayaa gudaha u gali doona kaniisadda weyn ee ku taala magaalada Pretoria, halkaasi oo dadka diinta Kirishtanka haysta oo isla markaasi ugu sheegi doona xaqa, isla markaana oo tusi doono waxa diinta Islaamka ay ka qabto waxyaabaha ay hayaan, isagoona ugu baaqaya in ay soo galaan diinta Islaamka. dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Pretoria waxaa loogu yeerayaa inay ka soo qayb galaan isla markaana ay dacwada garab istaagaan. annaguna si toos ah ayaan kugu soo tabin doonaa haddii uu Ilaahay yiraahdo. inta badan doodaha oo ka qayb galo Sheekh Ibraahim ayaa waxaa ku soo islaama dad badan oo hore u haystay diinta Kirishtanka. waxaan rajaynaynaa 27ka in dad badan ay soo galaan diinta Islaamka. Sheekh Ibraahim ayaa sharaxaya dooda ka dhici doonta magaalada Pretoria. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وأصحابه أجمعين. أما بعد الحمد لله وحن جوجا ودن كساوث أفريقيا مشان جوهانسبرغ ما ركتي ويجي هراء وحن دمينا محاضرة دي وين ده هلكن كده عظيم ميفيا إن شاء الله سبت لنا وحن تجينا إن شاء الله بريتوريا وعاصمة وين إمارة كابيتال سيتي ساوث أفريقيا. الحمد لله بريتوريا ويستن دود وين كلها هاي إن شاء الله نن كنيسة كصعداء أيان ماركت وده دودينا waxay dooda bilaabaysaa 8 saac bacda salaat al-dhuhr subaxdiina 2 saac ilaa maaragtay 4 saac waqti yar ay siiyaan inaan kaniisada tago aan dadka salaamo aan bal laba eray oo tawxiid u sheego. waa fursad weyn biidnaahi al-kariim. ducadiina la rabaa ma sha Allah. salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. soo like gareeya oo soo share oo comment kana wax ku soo tuura duca iyo faataha iyo salaamu alaykum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We always say this is the breaking news or good news that we are going to have a big debate also in Pretoria, the capital city of this country, with Pastor Lilong or Leong. Yes, Pretoria West. Pretoria West on Saturday, 27/04/2024, after Salat al-Dhuhr, 2 p.m. exactly. We want to invite you and we want to also tell you to come with more people and Muslims so that we can deliver the message of Islam. And we'll be online. And we'll be live, you know, on TikTok and also on Facebook. Please share and invite and also follow. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.